dhowr iyo tobankii saac ee la soo dhaafay hadalhaynta ugu xooggan ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka madaxtooyada iyo golaha shacabku, waxay ahayd wararka sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay dabada ka riixayso muushin xasaanad kaxayuubin ah, kuwaas oo ay wadaan baarlamaanka Soomaaliya xildhibaano u janjeera dhanka madaxtooyada. Wararka hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in gudoomiyaha golaha shacabka aqalka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho xal ay buux dhaafiyeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo doonaya in xasaanadda laga xayuubiyo ku dhowaad 25 xildhibaan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed baarlamaankana laga saaro. Xildhibaanadan ayaa waxay u tageen gudoomiyaha golaha shacabka, waxayna ugu hanjabeen in isaga laftirkiisa ay muushinka keeni doonaan haddii uu qaban waayo muushinkan hadda laga wado 25 xildhibaan ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed baarlamaankana ku jira. Aan dibku xasuusiyo, 25 xildhibaan ee ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda Koonfur Galbeed, waxa ugu weyn ee xilligan lagu haysto waa inay si dadban u taageereen dowladda Ethiopia iyo shacabkii dibadbaxa ka dhigay xudur iyo waajid ee ciidamada Ethiopia taageeray. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in arrinkan ay si aad uga carootay, waxaana la sheegay in xataa ay abaabulayaan mudanayaal kale oo ka tirsan golaha shacabka si kuwii hore loo xoojiyo, islamarkaana muushinka loo qabto, xasaanadana looga qaado, kadibna loola xisaabtamo mudanayaashaasi ka tirsan golaha shacabka. Xalay oo dhan gudoomiyaha golaha shacabka aqalka uu ka degan yahay Muqdisho waxaa buux dhaafiyey mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo kala wada muushino ka dhanna xukuumadda, kuwa wada heshiiskii Masar iyo Soomaaliya, iyo kuwa doonaya in xasaanadda laga qaado xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ee Itoobiya taageeray. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ilaa hadda lama ogo muushinka uu qabtay, laakiin madaxtooyada Soomaaliya ayaa cadaadis xoogan saartay gudoonka golaha shacabka si ay muushinkan u qabtaan, isla markaana loola xisaabtamo. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed oo arrinkan ka hadlay afhayeen u hadlay wuxuu sheegay inaysan marna aqbali doonin handadaada lagu hayo xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka Koonfur Galbeed wuxuu tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay in beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho ay u handadaan xildhibaano xasaanad leh oo laga soo doortay Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay haddii tan lagu sii socdo in Koonfur Galbeed aayahooda ay ka tashan doonaan. Xaaladdu lama oga halka ay ku biyashuban doonto, iyada oo maanta uu baaqday fadhi ay lahaayeen golaha shacabka, maadaama gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe siyaabo kala duwan ay u gaareen muushina iska soo horjeeda. Maadaama uuna baarlamaanku uuna dhigleer garayn wax dembiya oo meesha ka dhalan karaay ma jirto, waxaa meesha ka baxaya siyaasaddii uu madaxweyne Xasan ku socday oo ahayd Soomaali heshiisa dunidan la heshiisa baarlamaana. Dagaal aan dhigleer garaynay oo baarlamaanku dhigleer gareeyey ma jiro, maadaama uuna baarlamaanku uuna dhigleer garayn wax dembiya oo meesha ka dhalan karaay ma jirto. Badanaaba xagga maaragta arrimaha dibadda waxaa fiican in looga dambeeyo dowladda federaalka marka, laakiin arrimaha kale oo jiraay dowladdii haddayna consultation ayna baarlamaanka la suubinayn annagii oo xildhibaanada federaalka, haddii ayna maaragtaa dowlad goboleedkii wax consultation la suubin. Sidaas daraaddeed waxaa meesha ka baxaya siyaasaddii uu madaxweyne Xasan ku socday oo ahayd Soomaali heshiisa dunidan la heshiisa, arrintaas ayaa waxaa ka dhacay qalad weyn baa halkaa ka dhacaya. Matalan annaga oo maaragtaa hadda Puntland ka yimid mashaariicdii dhammaa waa nala ka gooyey madaxweynuhu, wuxuu u isticmaalay wax la yiraahdo hawl siyaasadeed buu isticmaalay, waxa la yiraahdo Soomaalidu tiraahdaa dagaalkii galbeed ka dhaca Gundahaaga kaday. Dowlad goboleedyadii heshiiska ahaa ayaa haddeer dhexdoodii ka tafantay. Marka waxaan leeyahay arrimaha hoos ha loo eego, waddanka qaladaadka ka jiro dhandib ha loo eego, arrimaha intaasoo dhamman dembi wuxuu ka dhalanayaa baarlamaanku markii uu dhigleer gareeyo in ay dowladdaasi uu dagaal naga dhexeeyo. Arrintaasina ilaa hadda weli ma dhicin, waa arrin hoose oo administration waa maadsanta. Baarlamaanku haddii waa inuu arrintaa baarlamaan la keena ahayd, madaxweynuhu waa ka gaabiyey arrimo badan oo hadda la saxiixay oo ay ka mid tahay heshiisyada adduunka lala galay, wax sharciya oo heshiis lala galay oo ilaa hadda baarlamaan naloo keenay waa midka Turkiga,
تركيا جانا جعان باللوتا جاي ما نعرف هالشيء إلا تبين إياه باللقلا أو دفاعنا ودمك الدوانة إلا هذا وحنا لوكينا يمله وحلينا هاي الدولة دو وعين أنت هالشيء كشيء أردن أي برلمانك وحن كحنا هاي إن اللي يرى هذا إتوبيا نوجو إذا أما ضد شعب أوه برمجيدة الوصول لابك عيال له إتوبيا دفاع رن أهانتي مصر أنا جا بابنا نجوم هاي سلباتنا نجوم هاي سو وحنا من سنة بقولكي وبقول إن إتوبيا نوقف في عنتها إتوبيا أمني إلى أنا سأنا وليين ما أركن ماش بلا معني وجوغاني ما لا يعني وح أمني إلى ليه وحواي ويلش الصومالية رنتي إن أرنت فلسطين وحواي أرن أد وعروس واي ما أنا اللي قاعد بري كرتن صومالية فرق وين أقول حياة وحنا من سنة هاي هديت مع مصر إن صومالي وح بدن كقبان كرتو رنتي حيصدان سياسة ده تاجن أرمه إتوبيا ووح لقح ماذا إن دت صوماليات إليهين إتوبيا ربنا وحن فيلين معها حلقان لجوجان وحن أفرين معها آدي آدم أقحون هاي إتوبيا دل كان من دي ذي كسوق شيء من دي تكيدين وودا ماذا إن بحضو أن تاجر سنة هاي أنا جو هاي سنة إن دت صوماليات ويل صوماليات أو إن دل كان يقرن كان دفاعا وصار رأيت إن إتوبيا نوجو تهدح حلقان لده runtii wax aan aad iyo aad uga xunnahay waaye marka qawaarij la dagaalayo wax dhimanaayo oo dhaawacmaayo waa rageena Soomaaliyeed Itoobiyaana ma isku dhintay ma maqleysid sababay u joogaanba malahan marka waxaan ka xunnahay in la yiraahdo hadda Itoobiya noo joogaysa ama dad oo shacab ah oo birmageeda lagu soo laabkiyo la dhaho Itoobiya difaaca marka waxaan leenahay Itoobiya waqtigeeda way dhamaatay ka baxday dalka runtii Itoobiyaan amni ilaalinaysa anaga waligeen ma arkin meesha bila micne u joogan imaala yaani waxa amniga ilaaliyo waxa waa wiilasha Soomaaliyeed ayaga amniga sugan ayaga furmaha joogan marka Itoobiya amni ilaalinaysa ma jirto waxa siyaadadka lagu beer kicinin yaan lagu beer la hawsanin Itoobiya waqtigeeda waa dhamaaday wayna baxaysa شباب ضد كمرن هبابيي أو معركتي حضر إني قضان أهات السبابي بوا إتوبيانك صومالي هاد إسكو تشطو وحان آمين سنة هاي إن دقمدس الحرين آيو أو لغا سارا يا شباب إن إتوبيان كان إبو سورتاها أنا قوين الداشدين دقمد حضرنا هاد صومالي أمي دودو أما إسكو تشطو ضد كصومالية شباب وا لغا ساري كرا رون أهانتي مصر أنا بابنا نغو مهيسا لباتنا نغو مهيسو وحنا من سنة بقولكي وبقولنا إتوبيا نوقف في عنتها كل مصري إتوبيا دجال كده حيجي كده حيسا أنا جانا ما قصيصو أنا جوا حنا قصيا وحيتها هاي إن دل كان إتوبيان لقى صار عدي مصلحة أوه دل كان أي صاق شو رنتي إن أرنت فلسطين وحواي أرن أد وعروس واي ما أنا اللي قاعد بري كرتن صومالية فرق وين أقول حياة وحنا من سنة هاي هديت مع دم مصر إني صومالي وح بدن كقبان كرتو وحنا هل كان وجوجنا annagoo ah dawladda Soomaaliya inaan adeyno inaan Itoobiya iska dhicinayno in aan ummada Soomaaliyeed u sheegno in cadawgaas cadaw soo jireen ahay muddo dheerba dadka Soomaaliyeed way ogihiin hadii la rabo in lagu sheego wad gara kartaa qof kasta ku soo kortay inay cadaw ahaayeen dabcan dhul Soomaaliyeed qalbi dahar iyo dhulkii weynay oo aan lahaynay ay naga heesteen ummada Soomaaliyeed dhulkaasi raadi jirtay kadib markaan ka daalna aan raadi weyno dhulkii iyo dadkii naga maqnaa ayay haddana hadda intii harsana nagu yimaadeen waxaan rabnaa runtii inaan u sheegno dadka Gibiley iyo gobolada Waqooyi ku dhaqan garabkiina taaganahay waa idin garbeeyneyna waan ognahay koral badan aan nooga soo dhacay halkaas ay leeyihiin diyaar garoob aan ku jirnaa garab hana la siiyo garab aan la siinaya ummada Soomaaliyeed waxaan rabaa inay cadawgaas meel kasta oo uu mataqaan dalka uga jiro in loo diyaar garoobo إلا سكبحيو طبعا أمد الصوماليين عدو عن لهين عدو إثيوبيا مره مدو أي سكدايا يين إني ضد الصومال وش يا جان إني سعدو هين لكن إني عدو يين ويكم وقتها وأنا سكد علينا هدي له هي هذا وحن آدي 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 وما هاد علينا يا ما لحد قرنك ورنتي نجوه جامين يسو إن عدو قاس لسكد عيو وحكرونه ترى ما إنا أم هاد علينا الدنيا عالم كأو جرتي إن إتوبيا دول مجاله أو دول معدي هاي لأن الله صفتي ضد كصوماليات يدور الدودة مركو حنا غير ربع كلية إن أنا نجو سكر صونا إنه هذا وقاسي شري أسوق كنتم كنوا عيدا مغطى يوم مقدشي مدي أسوق عرّي على جساري
حد أو عن متقع أنا كسي حب بدن هاي إذا ما دين إديارسين شعب كين إديارسين هاي وأنا كأذقنا هاي وأنا سكدي عيننا ما أنا أنا كده عسرينا حد ماشي دون يعني دول كي هرنا وجه استنا وكسي عشرينا أدي هذا وما سنتين وحنا كدي أرجروبينا هذا كين أوي هاي أو مدرسة ما لهدي أرجروده إن عدو قاسي ميل لوجسي وده جست أدي هذا وما سنتين.